madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay weheliyaan wasiirka amniga Cabdisamad Gallan, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Jeneraal Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha madaxtooyada Puntland iyo la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Xerada tababarka ciidanka ee Xorgoble waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa ahaa inuu tababar u soo xiro ciidanka Galleyd oo ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidanka Galleyd ayaa intii ay socotay munaasabaddan soo bandhigay aqoontii dhanka ciidan iyo tababarkii u socday muddada, gaar ahaan sida cadowga ay ugu diyaar garoobeen ka hortagiisa. Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere, gudoomiyaha gobolka Karkaar Saciid Maxamed Faahiye, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Jeneraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabaddan, waxaana ay soo dhoweeyeen dufcaddii koowaad ee ciidanka Galleyd oo tababarkooda ku soo idlaaday xerada tababarka ciidamada ee Xorgoble. Runtii ciidanka halkan oo saaka halka soo bandhigay xirfadaha kala duwan 100% waxaan bogaadinayaa madaxdii gacanta ku haysay oo muddadii haddeer koobnayd oo 3 bilood ahayd oo gacanta ku hayeen ka soo saaray ciidan runtii la taaban karo oo anfici kara dalka iyo dadka intaba, meeshii loo dirana runtii ka soo jawaabi kara sida ugu dhaqsaha badan, siday tababarka hadden u soo bandhigayeen. Gacan baynu ku haysaa, gacan baa laydin firiyey, tababar baa laydin siiyey. Waxaan rajaynayaa qodobka kale aan u baahannahay ciidankan tababarka iyo juhdiga la geliyey inuusan isaguna meesha uu hadda maraayo uusan ka dibdhicin in lagala sii feejignaado oo isku duubnoontooda iyo sidii meel mar looga dhigi lahaa iyo sidii waxqabadkooda loo sii tayayn lahaa dhinac walba hadday noqon lahayd. Iyadana waxaan ka rajaynayaa dowladdu dee awalba waa isu taagtay oo waxaa la isu taagay in ma garanaysaa ciidankii Puntland tayaye. Dugsiga kale waa dugsigii ugu horreeyey oo maanta dufcaddii koowaad ka qalinjabinayso. Waxaa ku xigay dugsiga Balal, waxaa ku xigay dugsiga 14-aad, waxaa ku xigi doona ilaahay idankiisa dhaqso dugsiga Abqaale iyo Kandhoocame. Ujeedadaas baa dowladdu soo dhigtay in ciidanka kor loo qaado aqoontiisa xirfadeed iyo farsamada aqoontiisa. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland Barqad Cabdullaahi Yuusuf iyo Jeneraal Khaliif Ciise Mudan ayaa soo dhoweeyey ciidanka maanta tababarka loogu soo xiray xeradan Xorgoble. Maamada ciidamaduna waxay tahay dhididka kaa daata waqtiga tababarka wuxuu badbaadiyaa dhiiggaaga waqtiga dagaalka. Ujeedadoodu waxa weeye ninku markuu tababar fiican leeyahay wixii lahay qore waa gooni, laakiin waxay badbaadisaa dhiiggii ka daadan lahaa ama dhibashadii ku iman lahayd oo si qalada ugu iman lahayd. Maanta waxaa nabaa ciidankan inay tababaran yihiin, wax walbool waqti iyo dadaal la geliyaan saasay usoo baxaan. Wax yar wax ka taabto tababaradii ay dowladdu samaysay muddadan hadda la joogo, waxaa tababara laga sameeyey madaxtooyinka dowladda Puntland, waxaa tababara laga sameeyey xerada 14-aad oo ciidanka bilmadka madaxtooyada dowladda Puntland ay 2 jeer ay ku qalinjabiyeen. Waxaa kaloo tababara laga sameeyey xerada BSF iyo weliba xerada BNDF, halkaas iyaduna ay ciidamo kale ku qalinjabiyeen. Maanta waxaanu joognaa xerada Xorgoble ee degmada Qardho oo maanta aad aragtaan ciidanka maanta ku qalinjabiyey. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa dhankiisa ciidankan soo dhoweeyey talooyinna siiyey. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in uu hirgalo tababarkan iyo dhammaan intii isku hawshay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Karkaar oo waagi horena ka mid ahaan jiray tababarada ciidamada. Waxaanu sidoo kale aanu u mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada ee gobolka Karkaar iyo magaalada Qardho oo iyaguna marti geliyey ciidamada tan iyo baahiyahooda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa soo xiray munaasabadan oo muddo socotay. Example baad u noqonaysaan ciidamada tababartay ee halka kale aad ugu horreyseen, sida wasiirka iyo ay sheegeen iyo taliyuhuba. Infact kuwii ugu horreeyey ama ugu mudnaa ama aanu indhahayagana tusay baa tihiin. Weli waxaan rajaynayaa inkastoo hadda aada la socotaan marxaladaha aynu marayno oo cudurro iyo ilaahay haynaga najeeye, hadday dhaqaalihii iyo naftii iyo mid walba dhibaato u geystay, waxaa lagu taajiraa in kolay go-aankeeda waxaa idiin sheegi doonaa
wasaaradaha ku shaqeeya iyo taliyaashe in ciidan kale wuxuu ku farxo ku bilaabi doono. Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dawladda Puntland, magaalada Qardho.